assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan. Haddaba barnaamijkeenna waxaan idinkugu haynaa mawduucyo kala duwan. Ninkii Netanyahu ahaa oo ka codsaday xukuumadda in lacag dheeraada la siiyo si uu gurigiisa ammaankiisa u ilaaliyo kadib markii hanjabaado isdaba jooga ay uga yimaadeen kooxo aan la garanayn. Haddaba odagii waa lagu dheggan yahay, xaalkiisu waa allowi bixi. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijku idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Koonfur Afrika oo Brito oo Isniin ah adilooyin kale geynaysa maxkamadda caalamiga ah, taasoo ku saabsan xasuuqyada ay geysteen Israa'iil, Israa'iil oo ka walwalsan caddeymahan isdaba jooga ee Koonfur Afrika ay ku sii waddo maxkamadda. Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada ka socday magaalada Dooxa ee lagu doonayay in xabadda lagu joojiyo, sidoo kalena maxaabiista la isku dhaafsado, maxaa ka soo kordhay madaxweynaha Masar Sisi oo qorshe cusub la yimid. Haddaba arrimahaas iyo wixii kaloo warar ee soo kordha ku faaqidi doonaa. Sidaad la socoteen, saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo uga socdeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wafdi ka socda Israa'iil oo u hogaaminayay madaxa hay-adda sirdoonka Muusaad, madaxa hay-adda CIA-da Maraykanka, madaxda waddanka Qatar oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaarahana wasiirka arrimaha dibadda, iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda masaarida. Haddaba wadahadalkaas waxaa lagu gorfeynayay sida wadahadalladii dib loogu soo noolayn lahaa, maxaabiista la isku dhaafsan lahaa, sidoo kalena looga shaqayn lahaa xabad joojin. Waxaan u malaynaa inaad ila socotaan barnaamijkan kii ka horreeyey, qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ay wateen oo ahaa maalmo kooban xabad joojin in la sameeyo oo hal maxbuus iyo laba iyo wax uun la soo daayo. Sheekadaas halkaasi noo maraysa. Sheekadii oo sideeda inta qaatay ninka la yiraahdo madaxweynaha Masar Cabdifitaax Asiisi ayaa hadda warbaahinta masaarida usoo gudbinaysa. Waxay leeyihiin qorshe cusub oo uu keenay madaxweynaha masaarida Sisi ninka la leeyahay oo ku saabsan wadahadallada iyo xal sidii lagu gaari lahaa ayaanu dunida la wadaagaynaa. Waa la isweydii ninka Sisi la leeyahay muxuu wadaa la leeyahay. Sheekadii aan idii sheegayay oo warbaahintu ay soo dusisay oo laga hadlayay Maraykanka Israa'iil hal maxbuus maalmaha lagu bedasho labo ah, wixii uu keenay wuxuu leeyahay hindisaha anaa wada ilaa inuu ka soo horreeyey oo miidiyaha ay ka hadleen warkama haya u maleeyay odag. Waa la yaab. Haddaba marka muxuu sheegay? Isagaan ku bilaabaynaa barnaamijkeenna. Haddaba waxaa leeyahay madaxweynaha Masar Cabdifitaax Asiisi ayaa wuxuu sheegay inuu wado hindise iyo tallaabooyin cusub oo masaaridu ay waddo oo ku saabsan sidii xabad joojin looga hirgelin lahaa Gaza. Haddaba madaxweynaha masaarida Cabdifitaax Asiisi ayaa la sheegay inuu horboodayo hindisaan. Hindisaha waxa uu sheegayaa sida qodobadaysa ka mid ah in la joojiyo oo xabadda laba maalmood Gaza laga joojiyo laba maalmood xabad joojina, iyadoo lagu bedelanayo afar maxbuus oo Israa'iiliyiin ah in markaa la sii deynayo oo kuwo kaloo Falastiiniyiin iyaguna la sii deynayo. Inta lagu guda jiro toban maalmood oo wadahadallaa inay soconayaan marinka Gaza oo markaa sidii loo sii wadi lahaa, ugu dambeyntiina wadahadalladu inay gaari doonaan in xabad joojin dhammaystiran laga hirgeliyo marinka Gaza, gargaarkana la geeyo. Sheekadaasu markaa waa sheeko iska wareersan. Markii horena waa idiin sheego, waxaa idinku eri nimanka Xamaasha meelaha wax u yaallaan. Waxay idhaahdeen annagu hogaamiyaheennii hore Ismaaciil Haniya meeshuu ku ogaa, kii ku xigay Yaxya Sinwaar meeshay ku ogaayeen, waxba iskama bedelayaan. Israa'iil waxay doontaa samayso. Laakiin filinkan masaarida lasoo dhex marsiiyey aa filin yaabla ah, laba maalmood xabad joojina afar maxbuus keena. Idinkuna waxaa laidiin deynaa maxaabiis kale oo Falastiiniyiina, kadibna wadahadallaa sii soconaya, nagtana waa laisku haynayaa, wadahadallo way sii soconayaan. Marka ugu dambeysana waxaa la gaari doonaa xabad joojin dhammaystiran, gargaar. Waxaas markii ay maqleen nimankii Xamaas ahaa waray soo saareen caawo. Haddaba aan idin tuso Xamaas iyaguna jawaabta ay siiyeen ninka la yiraahdo Sisi.
inka kale waxaa leeyahay xamaas waxay sheegeen in shuruudahoodii aysan waxba iska beddeli doonin oo ku saabsan in markaa heshiis la gaaro. Waxay yidhaahdeen, annaga shuruudaheennu waa cad yihiin, in la helo xabad joojin dhammaystiran, in markaa ay si guud oo dhammaystiran ciidanka Israa'iil ay marinka Gaza uga baxaan, dadkii ka barakacay xaafadahoodana inay ku laabtaan. Haddaba marka waxaa lagu qadarayaa dadka la haysto maxaabiista ah 101 maxbuus oo marinka Gaza lagu haysto sida la leeyahay. Marka xamaas marka waxay ku adkaysanaysaa qodobadeeda, waxaa sidoo kale qodobadeeda ka mid ah gargaarka in degdeg loo geeyo, dib u dhiska laga shaqeeyo, cidii dhisi lahayd la sheego Gaza, waxaasoo dhan ku jira. Marka waxay ilaahay ninkan siisii la leeyahay nin wareersan waay. Sheekadii aan maqlaynay Maraykan iyo Israa'iil ay la yimaadeen meesha, wuxuu leeyahay mubaadara oo aniga aan keenay waay, macnaha qorshe cusub oo nabadeed oo aniga aan wado waayuu leeyahay. Marka nimankii xamaasna sidaasay gaashaanka ku dhufteen, waxay yidhaahdeen, adeerow waxa aa wado wax ka jiraa ma jiraan, qorshaheenna waxba iskama bedelin, mowqifkeennuna halkaasuu taagan yahay leeyihiin. Marka xaalku markuu halkaa maraayo oo sheekadu halkaas marayso, ayaa maanta waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Yoav Gallantka sidiisaba mabda ahaan qaabka maxaabiista wuu kaga duwan yahay Netanyahu iyo qolooyinka mayalka adag ee la socda. Isagu wuxuu qabaa in tanaasul la sameeyo maxaabiista lasoo daayo, maxaabiistana wuxuu garowsaday inaysan ciidanka Israa'iil xoog ku soo furan karin, xamaas loo dhowaan karin. Maxaabiista haddii la rabo, wuxuu leeyahay, waa inaynu qaadanaa tanaasul xanuun leh oo aan maxaabiisteena ku bedelano. Maanta marka wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Qudus oo Yuhuuddu ay isugu soo baxeen oo loogu baroordiiqayay dadkii kaga dhintay 7 Oktoobar weerarkii xamaas ay ku qaaday sanadkii 2023 gudaha Israa'iil iyo intii kaloo Gaza uga dhimatay. Marka meeshaasuu ninkaa hadalka jeediyey, hadalkiisa waxaa u riyaaqay dadkii meesha isugu yimid. Waxaa sidoo kale la diiday Netanyahu hadalkiisa, dadkii eheladoodii meesha way isaga dhaqaaqeen, ninkaa warkiisa maba rabna dheh. Haddaba marka aan idin tuso ninkan la leeyahay Gallant, waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa kusoo waramaysa wasiirka difaaca ee Israa'iil, waxa uu sheegay inaynu u baahannahay, uu yiri, tanaasulaad xanuun leh si maxaabiisteennu aynu usoo deysanno. Yoav Gallant waxa uu qiray in howlgallada milatari aysan suuragal ahayn in maxaabiista lagu soo furto oo lagu soo daayo kuwaasoo lagu haysto marinka Gaza. Ninkaa marka wuxuu leeyahay, sidaa suuragal ma ah, maxaabiistan haddaan rabno inaan soo dayno, waa inaynu tanaasulaad qaadanaa xanuun leh. Tanaasulaadku muxuu yahay? Waa inaan yeelnaa waaye waxa ay xamaas rabaan. Fiiri ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa wuxuu leeyahay, xamaas waxay rabtaa aan u sabayno. Madaxweynaha Masarna muxuu leeyahay, hindisaan wataay 2 maalmoodba saaxabada laga joojinaa Gaza, 4 maxbuusaa keenaysaa. Sheekadu marka say usaga daba wareegays ma jeeddaa? Yuhuudiyaa qirsan madaxdoodii in xamaas loo daayo go'aamadeeda oo ay qaataan maaragtay tanaasul xanuun leh ay qaadato dowladda Israa'iil si maxabiista loo soo furto. Ninkan Masriga ahna muxuu ku leeyahay, sheeko waalna marka socoto, fakarkiina iyo aragtidiina wadahadalladaasi waxay idin la tahay, adiguna waa ka soo dhiiban kartaan. Waayahay qodobka kale ee barnaamijkeena caawa oo ka mid a wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waddanka Koonfur Afrika ayaa warbixin laga soo saaray caawa wariyaashu ka soo waramayaan. Waxay leeyihiin Isniinta berita ah, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada waxaan horgeyn doonaa caddeymo kale oo dheeraad ah oo aynu ku adkaynayno wixii horey aan u gudbinay oo xasuuqii ay Israa'iil geysatay. Haddana waxaan wadnaa xasuuq kale oo Israa'iil ay geysatay, caddeymihii aan geynaynaa. Maxkamadda fadhiidka waa ka daba geynaynaa, ay taagan yihiin. Netanyahu ha la soo xiro, ay taagan yihiin, iyo wasiirkiisii gaashaandhigga. Israa'iil marka waa yaabadda waxay leedahay nimankan Afrikaanka ah, maxaa idin daba dhigay?
islaamkii iyo carabtii iyo wax qaylinaayo lama arkee. afrikaankuna waxay taagan yihiin annagu cadaaladda iyo maaragtay adduunka ayaan ka dabageynaynaa, dulmiga inaan meel uga soo harnaan rabnaa, dadkan falastiiniyiinta la dulminayo inaan adduunka u sheegno, maxkamadiisa waxba qaban hadday rabto, laakiin cadeymo isdaba joogaan geynaynaa, ha iska baxaano. haddaba marka aan idin tuso warka South Africa oo caawa war weyn ah, waxaa leeyahay Koonfur Afrika waxay sheegtay inay u gudbin doonto cadeymo cusub maxkamadda cadaaladda taasoo ku saabsan xasuuqa ay geysatay Israa'iil. sida la filayo, berito oo Isniin ah ayaa maxkamadda cadaaladda waxaa la geyn doonaa malaf cusub oo ku saabsan xasuuqa ay geysteen Israa'iil. wasiirka cilaaqaadka caalamiga ah iyo iskaashiga Koonfur Afrika, ninka la yidhaahdo Ronald Lamola, ayaa wareysi uu bixiyey, wuxuu ku sheegay in markaa loo baahan yahay in si fiican looga shaqaysiiyo maxkamadda cadaaladda oo ay doorkeeda qaadato, oo ay markaa dadka dembiilayaasha ah ee dembiga lagu haysto ay maxkamadda hor keento. u fiirsada South Africankii Afrikaanka ahaa oo weliba aan Muslimka ahayn ayaa sidaa u dagaalamay. dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabtana way iska aaminsan yihiin lagu leeyahay, dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin arrinkaa ka warrama, wax aan caadi ahayn. South Africankan Ilaahay ayaa usoo diraa lagu leeyahay nimankan falastiiniyiinta ah, inkastoo maxkamadduna istabarteedu la ogyahay oo aysan wax badan qaban karin, haddana mar walba oo dembiye cusub iyo cadeymo la geeyo cadaaladdii ay sheegayeen reer galbeedka iyo maxkamaddii ay samaysteen aan laga dabageynaa. mar walba marka waxay ku tahay darbaaxyo kale oo dhinaca diblomaasiyadda oo ku dhacaysa Israa'iil, yeese maxkamaddu tabar lahaan xoog ku soo xirin hadday rabtee, laakiin waa ceeboobayaan. diblomaasiyaddii adduunkii oo dhan ayaa maxkamaddii indhaha ka jeedinaa leeyahay, maxkamaddan maalinkay rabto ninkay rabto maxkamadaynayso ninkay rabtona ka tegayso, ma maxkamada haddaba waa ku bilaabatay. waxaa noo soo socda sheeko cajiib oo ku saabsan ninkii Netanyahu ah oo hanjabaad raaxada looga qaaday, dowladdana ka dalbaday lacag dheeraada oo guryihiisa ku waardiyey, iyo qodobka ugu muhiimsan barnaamijka ayaan idiin hayaa. sidaa la socotaan dhowaan, xisbullah waxay diyaarad daroona ku weerareen guri uu leeyahay Netanyahu oo ku yaala duleedka Tel Abiib, meel la yidhaahdo Qaysariya. Qaysariya waa meel uu ku raaxaysto uu tago odagii maalmahan, ma tegina leeyahay gurigii sidii loo weeraray. odagii waa dhuumashuu ku jiraa god hoostiisa, xagga gal isagoona inkaar kala haysad, waa iska haray meeshaan, dad masaakiina laynaaya, waa iska nasanaya, waa raaxaysanaya, waa tamashleynaya, hurdo fiican hurdaya ma jirtay leeyihin, dadka wax fala qeyraya waxay leeyihin adiguna wax badan ku yaalanee. marka ninkii marka hadda waxaaba soo baxaysa laleeyahay warar ah waaba loo hanjabaanig, marka wuxuu taagan yahay ninkan waraaniga waa lay dilaa, guryahaygana waa lasoo weeraraya, waxaan u baahanahay lacag dheeraad ah oo amniga guryahayga aan ku ilaaliyo. xukuumaddu ka dalbanaa lacag ku dhow milyan dollar ayaa waxaa leeyahay ayuu dalbaday oo dheeraad ah, oo sekuuritigiisa iyo guryihiisa weliba kiisa gaarka maaha, ammaankiisa gaarka maaha, ammaanka guryahayga khatar ku jiruu leeyahay. marka cabsida iyo qararacda iyo maaragtay walaahowga dadka dhan waa haystaa. haddaba marka aan idin tuso sheeko la yaab leh oo caawa Aljaziira ay ka qortay sheekadaas, waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu codsanayaa $500,000 in lagu xoojiyo amniga gurigiisa. haddaba warkan Aljaziira ay jiidaynayso waxaa sii daayay oo ay kasoo xiganaysaa kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. haddaba muxuu leeyahay kanaalkaas? xafiiska ra-iisul wasaaraha Benyamin Netanyahu waxa uu dalbanayaa lacag gaaraysa $500,000 in lagu bixiyo lagu xoojiyo qarashkii hore loo siin jiray, kaasoo ku saabsan inuu ku xoojinayo amniga gurigiisa, inuu ku xoojinayo. odagi wuxuu leeyahay aniga hanjabaad raaxada la iga qaad, nima karora hanjabaadooda laba dhayal san karo, maalin horeba gurigayga waa soo salaameen ayagoo iraadinaya. marka haddana waa hawl kale ay baaris. marka waxaan u baahanahay dhaqaale fara badan, qalab iyo alaab gantaalaha iyo lagula diriro iyo droonkiriska iyo waxaasi inaan ku iibsado oo gurigayga ku ilaashadaan rabaa.
marka xukuumaddu way diisanaa dhaqaalahaas marka sheekadu marka waa halkaasay baraysaa barnaamijkeygii habeennimo waxaynu ku soo qaadannay wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqneen. Haddaadan daawan waxaad xog muhiima iyana ka heli kartaa barnaamijyadaydii maanta baxay, kii subaxnimo iyo kii galabnimo, oo aad mowduucyo kala duwan aad halkaa ka heli karto. Ku xirnaada markasta barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, annagoo idinla wadaagna mar walba macluumaadka iyo wararka wixii soo kordha dunida aynu ku noolnahay, gaar ahaan Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijka like gareeya oo share gareeya, haddaad nagu cusubtiina subscribe saaro YouTube-ka, Facebook-kana follow garee. Inta aan mar kale barnaamijka la mid ah ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.